cabdilaahi maxamed daahir cukuse wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey caws wasaaradda xanaanada xooluhu dalka keentay kaasi oo hadda la tijaabiyey wasiirku waxa uu sheegay in cawskaasi loo qaybin doono deegaanadah ay abaartu saamaysay si xoolaha deegaanadaasina a cawskani wax weyn ugu qabto wasiir cabdilaahi maxamed daahir cukuse oo tayada cawska iyo weliba cawskani wasaaradu keentay faahfaahin ka bixinaya waxauu yidhi caws ay keentay hay-adda cilmibaadhista deegaanka caafimaadka xoolaha ee isibi la yidhaahdo hay-adaasa naga caawisay hay-addaa waxaa maalgeliyay eyuda oo u soo maraysaa fal waxaana mashruucan ka wada shaqaynayaa hay-adahaasi iyuuda faaw iyo isibi iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo fulinaysa dooggan aad arkaysaan waa tijaabo wasaaradda xanaanada xoolaha dhexdeeda ayaannu ku beernay muddo bila kaya ayuu jiraa immanka doogga dherar kaa lihii waxaanu ka kooban yahay laba nooc nooc laga keenay tailand baa laga keenay waana noocaa balballaadhan waxaa la siiyaa xoolaha ay naaxinayaan noocan kale waxaynu ka keenay australia isagana waxaa la siiyaa xoolaha caanaha lo-da iyo xoolaha kale ee dhaqmaadka ah eeee loogu talogalo weliba inay wax soo saar caana a yeeshaan xoolaha si waxsoo saarka caanaha ah laga rabo ee ganacsiga caanaha loo samaynayo ayaa lagu naaxiyaa oo la siiyaa intaa inleeg buu uga baahan yahay dooggan maxaynu markaa u doorannay waxaynu u doorannay dooggan neefka lagu sii dayn maayo neefka laguma sii daynayo waa la beerayaa waana la xidhayaa biyo yar buu u baahan yahay marka hore wixii markaa ka dambeeya waa la janayaa marka la jaro neefka dabaddaa lagu siinayaa afar iyo labaatan saacadood dabadeed ayuu dib u dhalayaa kii aad jarta marka afar iyo labaatan saacadood dabadeedba waa isagiyo cusub oo soo baxay waxaana uu kaaga baahan yahay wayso biyo ah ayay intanoo dhammiya kga baahan tahay inaad ku rushayso un ayuu u baahan yihiin ee uma baahna biyo aad qulqulsiiso oo durdura waabay dilayaanba biyaha faraha badan leh nafaqa ahaanna waa la tijaabiyey cilmi baadhista hay-adda cilmi baadhista internathonalkaah ee isibi ay soo samaysay ayay dunido dhan ka soo xushay labadaa nooc ee doog waana mashaariicda aannu isleenahay abaarta iyo xoolaheenna oo ay culays badan saartay abaartu yoiyo caatada ka soo gaadhay abaarta waa waxyaabo haddii ilaahay siirhkaasi aanu badinno waynu badinaynaa insha allah gobollada bariga iyo gobollada galbeedka labadaba waa la gaadhsiinayaa imanka beerilay farabadan ayaa loo qaybiyey oo dhinaca galbeedka ah barigana waannu gaadhsiinaynaa waxaannu doonaynaa dhuularkaasoo dhan in siirhkaasi lagu saydho laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii gacanta ku hayn lahayd ee doogaasi jari lahayd waayo neefku dhibaatuu qabay dhibaatada uu qabayna waxaa ka mid ahayd inuu neefku lixda subaxnimo markaynu sii dayno ilaa lixda makhribnimo neefkeenna xoolihii uwu fooruraao abaarta kulul ee qaar ka mid ah gobolada somalilan ilaa hadda ka jirta ayaa qaar badan oo ka mid a xoolihii somalilan ku baxeen waxaana la filayaa in cawskani wax weyn ka taro xoolahaasi betri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga stal hargeysa